waxa ay markii ugu horeysay xariga ka jirtay wax soo saarka ceelal lagu qodayo shidaal ceyriin ah oo ku yaalla deegaanada Soomaalida iyo Ethiopia ee Ogadeeniya. Ceelashan shidaalka ee la dhafuray ayaa waxa ay ku yaalaan deegaanada Kali iyo Ilaalo oo ka tirsan deegaanada Soomaalida iyo Ethiopia. Xafladda furitaanka qodista ceelashaasi shidaalka ayaa waxa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka macdanta ee dowladda federaalka Ethiopia, iyo mas-uuliyiinta shirkadda shiinaha laga leeyahay ee Boli GZL ee mashruucaasi qaadatay, waxaana si tijaabo ah loo soo saaray 150 fuusto oo shidaal ah. Warbaahinta dowladda Ethiopia ee lagu magacaabo Vana ayaa markii ugu horeysay ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Dr. Abiy Ahmed, in shacabka dalkiisa uu ugu hambalyeynayo isla markaasina maalintii la soo saari doono 450 barmiil oo shidaal ah. Shidaalka goobtaasi ceegaaga ee ay heshay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha laguna magacaabo Boli GZL ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 6-8 triliyoon mitir saddex jibaaran cubic meters oo saliid ceyriina. Shirkadda mashruucan qaadatay ee Boli GZL waxay bilaabaysaa in ay soo saarto 450 fuusto oo shidaal ceyriina maalin walba, waxaana la filayaa in intaasi ay ka sii kororto. Shidaalka ceyriinka ah ee goobtaasi laga helay ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kale ee dalka Ethiopia si gudaha loogu soo sifeeyo inta lagu guda jira tijaabada. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in dhismaha dhuumihii qaadi lahaa shidaalka oo ku xiraya ilaa iyo Djibouti uu bilaabanayo bisha Sebtembar. Dhoofinta shidaalka ayaa iyaduna lagu wadaa in ay bilaabato sanada 2021-ka. Shidaalkani ayaa waxaa lagu wadaa in uu sanooyinka ugu horeeyo ka soo gala dalka Ethiopia dhaqaale dhan 1.2 milyan oo dollar, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiib ah u kordhi doona, waxaana lagu wadaa in uu gaaro 7 milyan oo dollar. Khubarada ayaa iyaguna sheegaya in kheyraadkan dabiiciga ah haddii si xaq oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Ethiopia uu qiimaheedu sare u kaco, isla markaasina uu dhaqaalaha dalkaasi si xawli ah ku socdo. Waxaa jirta cabsi dhanka ammaanka ah maadaama hore injineero shidaal qodis halka ka waday lagu dilay. 2007-dii ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhalatay dalka Shiinaha iyo 47 qof oo ah dadka u dhashay dalkaasi ay jabhadda ONLF ku dileen halka. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ka dhabeeyay hirgelinta soo saarista shidaalka dabiiciga ah oo markii ugu horeysay Ethiopia sameynayso, sida uu horeyba ugu dhawaajiyay. Soo saarista saliidda shidaalka waxay si dardar leh u socon doontaa 2 sano ee soo socota, sida bartiisa Twitterka uu ku daabacay Fitsum Ariga oo ah sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Ethiopia dhaqaale ahaan waxay u heli doontaa 8 milyan oo dollar sanadkiiba mar haddii ay bilaabato dhoofinta saliidda, sida laga soo xigtay Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, Ethiopia shidaal ma ka qodi kartaa heshiis la'aan dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Ethiopia isku haystaan oo labada waddan ay ku dagaalameen sanadihii 1964 iyo 1977-kii? سما قبويني نجرسو السري حيثو أترين كرينا بقاقو كلو سري ما انتنا قصة مدي ويا دوشيقو مقوسي ما انتنا قصة مدي ويا دوشيقو مقوسي مقومي سقوقا قبري سلو قضي مقومي سقوقا قبري سلو قضي يا رقي ما ويني قرح دي ذجري دبا شيك شيكري قبوبي يا رقي ما ويني قرح دي ذجري دبا شيك شيكري قبوبي قبري داري أنا إسكالي قبري داري أنا إسكالي قبري داري أنا إسكالي قبري داري أنا إسكالي